walaalkay Cabdi Raxmaan soo dhawow runtii aad iyo aad baan ugu farxay umada Soomaaliyeedna way kaaga mahadcelinaysaa dadaalkaagii nafurimada lahaa ee adiga oo dhibaateysan xaalad qatar aan ku dhax sugan in aad hadana dadkii kale aad badbaadinaysay ee dadka Soomaaliyeed ee wali codkaaga aan maqlin ma bal inaad la hadashid baan rabnay soo dhawow bal dareenkaas ka war أي لادي شغل لبا دك سوماليو دمان تودوا وهو ما جعلنا رنتي أدي أدي أنا وتعسينا يا مصيبة دي تقعد يحب تليدو دك إيش مساكين تهاي يحب تسوق ما هذا نيله شان تعالى أخبر يعني له نهاريتي تنسيو دك كريدا يا رضا هاي ويل كيو رنتي برمجيدو دسكوجري أي أنا دعوة وقارنا رنتي له شان تعالى أخبر يعني له حسمات تكتيو وسيو arkani waxaan ka sabeen aad u adagu ahaarntii aad ka sheekeyn kartaan runtii ma jirtaa ku leeyto sawir la wayo bixin karo laga ma sheekeyn karo laakiin wixii ee ku leeyto meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen wax masiibo rabaani runtii ku leeyti ila inuu noo kal reebay runtii waa hubaaba qadar karo aad weyn meesha kasoo socotay sida ogtahay oo gaari asagana meeshii yaalay markani oo soo fasto meeshaas meel aad iyo aad u murugo iyo urku taala badan ay aad runtii qof aragtay ama goobta joogtay baana wax ka jeegi karta marka dadka Soomaaliyeed ee kulito diwaan u rami doona dowlad raali ka noqdo ayadoo qafaasan intaan meeshaas ka arkay iyo wixii karankayga aan ka sameeyay waana runtii dadkeenuna dad aad iyo aad isu jecel waa runtii way isu gurmadeen marka hotel isbitaalada iyo wixii runtii waa arkaysay sida la isu garab joogay la isku caawinayo marka anuga dadka Soomaaliyeed kama runtii naxariis iyo isheege ragnimo badni laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay waafajiyay runtii qadar inaan noqotay inaan runtii yarkaasi aan caawimaad siiyo dadka Soomaaliyeed nadu kulli soo ogaaday waxay isla yihiin saaxiibkiis miyuu aan soo raalkiis laakiin isna maqaan uu inkaas runtii karaa inuu soo arkay aanu garanayo haddeerta hadii la tusaan ma garanayo wiilka soraalkeena waxaan rajaynayaa inuu caafimaado way hay Cabdi Raxmaan waa maasan tahay muqaalna waan ka duubi doonaa subaxii shabeel TV bal qamis baad qabtay jimcana way ahayd way sii baxaysay meesha waxaad u tagtay dalxiis xaaladda markii ay wax dhaceen sida ay noqotay iyo meesha aad ku sugnayd bal dadka dib ugu yar celi waxaan jimcay aad runtii oo sib soo galayo galab maalin jimcaha baxay sabay inoo sib soo galay ahayd abaaro afar taabeenimo ay ahayd oo ishaq PM ama sida sanad u taqaano afar saac habeenimo tobanka waxaan maray hotelka dabcan kulli dareen moodashinta badan ay qaanaan leadership waxa la dhahaa hotel beach view ala dhahaa hotelka marka hotelka qayb hoolka oo dambe fadhiye aniga qarqan runtii hadda dadka ugu dhawaan kamid ahay ba masaafo aan meesho ka dhacay laakiin gidaar oo xogaa inta soo fiid ka koray qarq meesho ka dhacay aan ku jiray dirga hoolka gudaha aan ku jiray marka aniga yar kale laba wiil oo saaxiibana aan iyo laba gabdhood oo xataa aniga ayaga meesha aan ugu tagay oo markii baan tagay qarqan aniga u dhacay daqiiqado lama fadhimo marka qarax joogta markay dhacday aad ku way waa arkay runtii inay wax weyn dhaceen hadana kaacay oo wax aan soo galay marka all the time waa dareemay inay tahay hotelka aan ku jirno inuu weerar ku socdo marka waan qaatay dhanka leader seafood ayaan daaqada intaan iska furay baan daaqada ku dagtay leader seafood laba talaabo aan ku dagtay leader seafood gudisan galay leader seafood marka waxa dhacday inaan ishaq muddo ku go'doon sanaano leader seafood qadar aad iyo aad weyn ka dhacday naftiisa dad xabado ugu imaanayeen rasaas meelay ka timaadaan la garanaynaan baa dadka gudiisa kula dhexaysay marka wax aad iyo aad loo shakin karnay marka markii dambe dii wiilkan waa way saaragnay wiilkan ayadoo dadku wada bixin badankooda laba gabdhood oo runtii hadda ayaga naftooda aanan aqoonin ii shaqeeyay Soomaali ka ahaayeen ayaa jirtay oo meesha aniga ugu dhigay oo dhahayn adiga inaan nabadaad sidaa jirto waxaan dhahay waa sadex maraynaa bal waayay marka aakhirka dadku maray naga wada bixin oo ciidanka aan malaynayn ciidankan booliska qaybta caramcad yihiin oo malaynaya xeebta dhanka la soo istaagay marka ayadoo xabadu si xadnaaf u socotay dadkuna wada bixin badankooda ayaan yarkaan aan laba daqiiqo saddex daqiiqo aan indhihii waayay yarkaan isagoo gacanta dhisnuuxinaya oo aan dareemayo inuu qaar ka dambe aad uga dhaawacay gacanta dhisnuuxinaya marka dambe waxaan go'aan ku qaatay wiilkaas uun dee anigu kulli too caafimaad qaba marka aniga waxaan kaga soo booday waxaan aan ka soo tallaabay markaan daaqada kasoo baxay aan u malaynayaa inay jugi gaartay jilibka marka jilib aad ii xanuunaa aniga inkastoo dhabarkuna ay xanuunayaan laakiin habeenkii markaan jiifto oo subaxdii salaada tukanayaan dareemaa dhabarkuna ay xanuunayaan habeenkii dhabarka ma dareemin laakiin jilibka aad dareemaa marka wiilka
ويكاتنا من الشكاكاو وحكس اوضه كتكس الينا الى ترسلت ويكاتنا بشكاو مركو وجعلنا اوكي وفري لك وغيرنا انا مثل هذا يحبطها لك موكالك وموجيني عبد الرحمن وموكالك اديغو ويلك اكفر السنايه او طبعا اسكودياري ان دبركاغو فولو اسنا او سدا او فولاي marka الا امساد ودي حجيبا سغيسي ويلك ان صوتان جيلبال كو دغتي خيلاداي اهد خربين ودشي دفورو كدبن ان كو ان marka صوتان جيلبال كو دفتي ان marka ويلك وا قاداي غدال وخان كو وريغي دور بين الادان لو وريغي دور بين لو وريغي قيبتا مامولك وخ كو غدانو قيب ماشي كو دنباي سابان تغي halkaasan ka soo wareegay sabta cali maadi aargada halkaas ciidanka booliska joogaan aan ugu geeyay ciidanka booliska baawr fara cali dibiraha ay iga qaaday sidii aan u xiraray halkaas ay u dambaysay wareegga markii iskuukiin dambaysay ee aad dhigaysay oo ciidanka agtiisa aad dhigtay dabcan dhaawac uu ahaa laakiin sida muuqata uu hadli karay muxuu kugu yiri niyo wiilka markan aan raarjiyay wiilka aan dhigayay baawrka intaan aniga dhulka dhiganba baawrka cali dibilaan gadaal u saaray marka markan akhirti daqiiqay kariiba maasantaan ka maqlay wax kala ma maqlay aniga wax ma ka dhigaysanayba haa hadda wajigiisa ma xasuusataa may ma karan karo wajigiisa ma karan waayahay waa maasanta abdirahmaan ala ma sharaf internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah